متأكد. وريا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هذا وقن الله أصوناتي وحن ربا إن حق أهلنا طبعا ضد أياد بسنكرا وحن كهل لنا أو يكون أنت قد يد قبيلك بلس قبيلة دوا قرن وايو مرلو قهرما سيدا آودت موقال كان عدالة أقول هذين ضد كورتنا بدا دقن عيدا كالدولة دا أي دولمين آيان ميل دار إلى جارسي حق أيا آخرك وانفعايا موغال كان وحير أن داون سوقي أنا أكيد وريا وموغال كان سيدات أجيدان أسكر هبيسن أو جوكتا دقمة دورتا نبدا وحي قدان قدنا يعني مرن حبدا هوس وقودقا يعني نين قنع صداء أو قرقيس هقا جستي قروح صدي أو دورتي إن قرقيس أو قروح بدنا هذا بدلك إنتا أو فالحمان لها وحي فائدة أولتهاي ودنكا هداما بلعدة ودنكا يسارا قرحون إن لديسو أي أدونك نلسمي كرتو نين كان كليا ما قصيسي أرنتي حتى وحي قصيسا دادك شعبك أه ورطة نوادة دقن أو لول إسكود وحرحارتي أو كسو سارتي جد أي قاديد كأمران هدي هوين كفور نخدان باورتا سو قلي كرتو انترلوغ ودا أه أي سارتين أي لعاك تجيب كودة كبعصدين دولة دي وما سمين وحا هادا اللوغة دبايمد وضدي ايهو حالحارتين اسلقانك بلشوكو قسين او اي ليهيهين با نمانكا ماامولكا اه ايه سيدوكا الاسكرتان با واحنا جيدكا سو مرين دورنا بيو دع اه او وسق اه او ميل بيفريسين اه ايان كسو دوسين دورنا هالكاس انكو دارين دورنا مشروع ايه دبعان كسو قاتين هالكاس بيها ان اي كسو ساران او اي بيها اسكا بحيان اولكاس بيدغينكا اها ايا لا قرشينا يا ان دد كلو غنصتا لا سيي دب لو هلاجي marka waxay rabaan dadkii meeshii ay dhisteen inay ka dhigaan dad dadkii ayaa diiday laakiin markasta oo qori uu meeshii yimaado awood asagale ilaaha awood leh laakiin uu ku jujuba madaxaaga adoo rabin inuu hoos geysto beena sababtoo waxa ka baqay in nafta lagu dhaafiyo aabahan Soomaaliyeed waa mitiday maanta inta tabartiisa laakiin waxay dhaxal siisay in la qadaan qadiyo la darbaaxeyo la fara duro haraanti beerk laga galiyo sidoo kale xabad lagu gan muqaalada kaamirooyinka qarsoon oo meel kasta galaaya walaal muhsiniina amaan mudan ay inta badan u heelin yihiin ayaa duubay dadkaas waxaan leeyahay aakhira ajir ay shaqaysteen sababtoo ah waxay tusaale u yihiin inay ayaga awood ma lahad dabcan ay wax ku bedelaan laakiin ficilkaas ay sameynayaan waxay ku bedelaan waxaan ogahay madaxda dalka ugu sareysa inaysan inta badan xumeyn waxa wax khariib ah ay yihiin kuwa hooseeya taliyaashan nimba amar soo siiya hadda gobolka Banaadir taliya ku magacaaban kaasi amarkiisa ku shaqeeya ee ma ahan amar madaxweyne tu fariin diro ma aha waa qalad marka waxay ku foogan yihiin reer warta nabada heer waxay marayaan maanta qofkii xitaa lacag dheeraad lagu soo dalacdo oo soo guri iska digan la dhaw konton door hadda bixi ma awoodo door inta la qabto afartan maalintii labaatan afar saac xiriir lagu haya meel saldhig waayay oo ay rafaadaan oo ay nolosha nacaan marka meesha waxaa ka cad inay xaalku uu maruuy barakamaray niman askarnimada aan u carbisnayn qoriga wata saas ula soo indhacdaanaya ayaa dadkii sidaan uba inay anigu warbada ma sii galaayo muuqaalada oo aan isku soo xiray ayaan daawanaynaa markan وريا أمن الدريدة مركان كسو هذا المو
waxaa ciidamada dhibaato ay ku hayaan dadka shacabka hadda duuleedka magaalada muqdisho muuqaalkan qodon waa askar dadka dhacaysa oo rabta inay guri waxay uga saaraan waxaan ciidannimo miya sidaan fiiri dowladnimadu sidan ma aha dadka yaaran xakaar iyo qoorta loo gelin waxaysan awoodin waxaa dalkan iyo dadkan ay u baahan yihiin amni amnigaas waxaa wax laga qaban karaa marka ugu weyn ay tahay in lala dagaalamo kooxda kasoo horjeeda dowladnimada nimankan hadday imaadeen xilalaa loo dhiibay amniga ku magacaaban lacagay iska qaataan waxay qabtaan mala ummaddiina way xakaartay wax soco kara maaha asalaamu calaykum ma ogtahay in dhakhtar shaafici aadan dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qalliimada dalkeena soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laabariskobiga ama laserka dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qalliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka maalin waliba waxa uu heega kugu yahay isbitaalka shaafici ee magaalada muqdisho ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheer ee kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya ayay hayay waa imara luxury homes limited hoyga quruxda leh halkaas ka helayso waa nairobi ee ka maqnaan imara luxury homes limited waxay guryaha ka dhistaa nairobi gaar ahaan xaafada backland dhismaha koobaad waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobaha cibaadada dhismaha waxa uu leeyahay madaris goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray cafeteria supermarket farmashi goobaha caruurta ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah habka lacag bixintu waa hab sahlan waxaana socda barnaamijka 90 maalmood ee ku eg 3 bisha September ee la magac baxay hoygu waa muhiim hanti yeelo kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah in aad gurigaad rabto ku iibsanayso sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara wixi faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited xafiisku wuxuu ku yaalaa Linana Road, Heligam, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.